بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحنو استين دوبينا هدي لهاي عشر كشنات بينو هدا بلابينا سقنا عشر كشنات وحنو لحر إلى ما لصعد عشر كي أفراد بوكدن بيي عشر كأفراد بينو وحنو قصوا هذين النيمنو في الكينيسكا يو الكينيسكا هرنعيسا ينو قصوا هذين سلامر كان واجبت الكين الشنات يورجاني كميسر قاوي وحي نقاض إن شاء الله تعالى مركا عشر كشنات عوان كيس واحد ويا كارترستيك رياكشن سوف الكينس كارترستيك رياكشن سوف الكينس كاربو كاربو دبل بوندس مولي على كارترستيك رياكشن سكوا ضايرو كهلا نادي على فالقلاضة يسمينا يعني منس always the way and the marka wa chemical property physical property and cause hadalay imi waxaanu ka hadlaynaa wa chemical property. Okay, alkenes undergoes a disreaction. Horta reaction ka uu sameeyo reaction ka main ka uu sameeyo alkenku waa maxay reaction ka main ka uu sameeyo ama gaarka uu ama specific waxa loo yaqaan addition reaction baan yahay falgalkaas asa gaar ah falgalkaas la yiraahdo sameeyo qolada sameeyaysa alkenes ba forms addition reaction falgalada sameeyay in wax lagu daro laakiin maxaa lagu daraya addition reaction by hydrogen hydrogen ba lagu daraya ama by halogen halogen ba lagu daraya group 7 sida chlorine bromine waama waxa lagu daraya hydrogen halides hydrogen halide means wa hydrogen halide sensoran hydrogen bromide okay hydrogen iyo halide wa hydrogen iyo halogen hydrogen halide ina waxa lagu daraya in hadda marka hore hydrogen waa lagu daraya waxa kale lagu daraya in halogen waxa kale lagu daraya hydrogen halide hydrogen bromide waxa kale lagu daraya steam ama water biyaha oo kale baa lagu daraya biyaha soo maxay iyo uumiga okay inta waa la falgalay oo bay addition reaction la sameeyay water in this reaction is the by bond is broken falgalku intuu san bilaaban horta si falgalkaan uu dhaco horta waa in by bond la jabiyo by bond ku dabarada tan baa waxa isugu jira labada dabarba midna waxa la yaa by bond midna waxa loo yaqaan sigma bond marka waa in by bond la jabiyo by bond kaas ayaa marka falgalku dhacay by bond kaas chaway by bond waa kan labada mid kamid ah by bond labada double bond mid kamid ah by bond mar hadii by bond ku jabo da by bond is weaker than wuxuu ka dhiibsan yahay carbon carbon sigma bond waa ka dhiibsan yahay carbon carbon sigma bond waa ka dhiibsan yahay ka carbon carbon sigma bond mid kaano kala dawa maxay waa sigma waa carbon carbon single bond iska ayaa sigma leh oo share of electron buu ku yimi laakiin by bond overlapping of p orbitals electronada ku jira p orbitals carbonada ayaa labada carbon waxa isku sameeyaan overlapping halkaas waxa ka sameysmay dabar loo yaqaan by bond way marka by bond waa weaker than sigma bond oo ka dhiibsan yahay marka falgalku markuu dhacayo dabarkaas aa jabaya this allows the alkene marka dabarkaas jaba alkene is allowed to react with various reagents waxay alkeenka u ogolaanaysaa marka aanu la falgalo reagents badan chemicals badan oo la falgalo okay qodobka koowaad marka aan eego addition of hydrogen to alkene hydrogen ba alkene lagu daraayo maxaa loo yaqaan hydrogenation addition of hydrogen convert hydrogen marka lagu daro convert waxay bedelaysaa unsaturated hydrocarbon convert waxa loo bedelaya to waxa loo bedelaa saturated hydrocarbon ama unsaturated alkene alkene ka unsaturated ka to saturated alkene baa laga dhigaya tusaalaha fiir adiga hadda ku qoran waxa ku qoran ethene baa waxa lagu daray waa maxay hydrogen
هذا رجل ملوك بنوط ده نوام حي هذا رجل نذا من ذا كان يكون بيرسا من ذا كان دبل بونك واتشوا يوش دبل بونك واتشوا مع سما اسمايا سجمل يتيم أول محم حوها يسيمبو ما رسعته دبل بونك واتشوا كاتريستا لو بهاي سيدا نيكلكو كونديشنز باجر يا تمبرتر غارايا غوليو كونتون ديغري ايا لوبا بركه ايسين او الكين او ما ساجريتد الكين ان ساجريتد الكين كونفرتد تو وحا لو بدلايا تو ساجريتد الكين ايا لو بدلايا كاربو كاربو سنجل بون بلو بدلايا كاربو كاربون سنجل بون وحا هيدروجين دي سنبل way to sala xiga ama falgalka labaad ay sameynayaan addition of halogens to alkene waxa lagu daray halogenki alkene ba alkene ba waxa lagu daray halogen halogen ba lagu daray halogen halogen marka la waa group 7 wa fluorine chlorine bromine iodine kuwaas waxa loo yaqaan halogens sabab soo waxa lagu daray bromine bromine molecule برومين ملوك برومين ملوك المركب لغو دره وحا ينا جوايا سلا دبرك باي بونكا ما جوايا باي بونكا اسمركو جو برومين تو وحي كو كلا بيرا سلا بدا برومين وحي كو كلا بيرا يعني لبدا كاربون بي كو كلا بيرا هو وحا سما اسمها كاربون كاربون سنجل بونز برومين تي منا هلكن بي قبسنا سا منا هلكن هذا العلوم كان هذا وحا كم مغان دبر با كم مغانا يا سوما مركب دبر بونكو جو kana dabar ba kama elektronada ba la kala noqonaya elektronada la kala noqdeen bay waxa la share gareynayaan in wax loo yaqaano bromine la share gareynay waxa marka halka ay ku jiraan ka arkay ween alkene iska waxa jira hab loo test gareeyo loo tijaabiyo waxaan lagu test gareya chemical testing alkene waxa waa bromine water ama bromine solution ama bromine liquid ban color bay leedahay bromine water color ka leedahay waa maxay waa orange orange kalarka orange ga bilaa waxana waa bromine bromine water ama bromine liquid ama bromine solution yaa waxa lagu daraya mid kamida alkaneska alkaneska mid kamida tusaale ahaan aan soo qaato isin isin tan ruuxeeda ku dar markay isin ku darno waxa ka soo baxayo product iyo soo baxaysa noqonaysa color colorless decolorized baa lagu sameynaya bromine bromine decolorized the color of orange color of bromine decolorized goorma when add with alkene family marka alkene family lagu daro the color of alkene become disappears um babaya the orange color disappears marka waxa jira wax loo yaqaan the chemical test of alkenes waxa la yiraahdaa oo family iska kala looga saara bromine water ayaa lagu tijaabinayaa oo ah ee maxaa loo yaqaanay orange color okay symbol yar ay la soo waan alkene sajas bromine is bubble through solution of bromine at room temperature room temperature kan caadiga oo 25 degree ama 20 degree inta iyadoo inta markay tahay hadii lagu daro bromine iyo bromine solution la isku daro the bromine solution rapidly decolorizes solution ke bromine tabaha ku dhacaya rapidly decolorizes midabkeeda meeshu ka baxay degdeg ma meeshu ka baxay midabkeeda decolorizes ba ku dhacay from its characteristic orange color meeshu ka baxay fiiri testiga marka la sameeyay alkene ka iyo bromine ka la isku daray shake alkene with bromine solution on bromine water then observation ka arkay soo amhay if alkene is present hadii alkene ka asa jirayta hadar carbon ka meeshu present ku yahay the orange color of bromine water is decolorized meeshu ka baxay midabka midabkeedu meeshu ka baxay orange colorki decolorized ma ku baxay meeshu ka baxay tusaale hada fiiri bromine ba wax bromine ba waxa lagu daray bromine ba waxa lagu daray bromine waxa soo baxay waxa loo yaqaan 1.2 dibromo bromine walaa magacaaba yelo position iska haystaan waa sida alkyl group ka u dhaqmayaan position ka haystaan bromine labada bromine meesha kala soo wal magacaabay
way wa kan halkan uu ku qoran way kan ma kan halkan uu ku qoran shaashaduna kan way waxa tahay marka aan eegno marka bromiinta marka lagu tijaabinayo waa maxay wax loo yaqaan marka lagu tijaabinayo simbali lagu daraayo alkiik kuwana saturated carbonuska marka lagu daro iyaga ma soo muuqanaysa ama ma soo baxayso colorka orange colorki ba ahanay tan laakiin declaration orange colorki bay baabiinaysa saas aan lagu ogaadaa bromiinta marka la tasgareynayo simbali fiiri unsaturated hydrocarbons with bromine waxaa lagu tasgareynayaa testing for unsaturated hydrocarbons with bromine bromine baa lagu tasgareynayaa bromiinta marka lagu tasgareeyo simbali horta labadan waxaan la isbarbar dhigayaa alkane iyo alkene saturated iyo unsaturated baa isbarbar dhigana midkan xagga soo xiga soke waxa ku jira cycle hexane marka leena waa saturated hydrocarbon kan dhinaca xiga oo laftiga shisha xiga xagga laftiga xiga waxa waaye waxa ku jira alkene baa ku jira alkinka haddii lagu daro bromiinta declaration bay ka dhigaysaa laakiin alkaneka haddii ku darno kalarkii bromiinta ayaa joogaya kalarkii bromiinta ayaa joogaya simbol saadu jeedid waxa arata bromiintu waa orange color waxaan ku darnay alkanekan ku dareyna cyclohexane marka cyclohexane ku darno waxa way waa ruuxaysa marka sheegaysada ruuxdid kalarkii orange ga ahaa disabir garo imaayo baabi imaayo waa alkane markuu yahay carbon single bond okay aan ku xujino marka kan xiga fiiri kan double bond ka baan ku fiirinay waa ruuxnay mar walba kalarkeedu waa maxay kalarka orange ga uu baabaayo uu sii baabaayo marka halkaan waxa ogaanayna inuu yahay ma garanaysaa lagu in halka ay ku jiro alkane ay ku jiro baan ogaanayna in halka ay alkane ku jiro alkinka meesha inuu ku jiro in kale waxa lagu tijaabiyaa waa bromine water way waxa kale la falgalaanin waa addition la sameeyaanin to hydrogen halide to alkenes addition of hydrogen halides hydrogen halide marka aan leenahay symbol de waxa laga hadlay isinteena nooda wa hydrogen bromide hydrogen bromide hydrogen bromide ka hada fiir ya waxaan ku darnay isin baan ku dar deetana double bond ka bi bond ki ba jabaaya bromine dadan halkaan bay ku biireysa hydrogen tan halkaan mid arata geen kana soo tootana waa isin laakiin midkan xiga oo hada halkaan inoo ku qoran tusaale halkaan inoo ku qoran waxa arataanin bromine baa lagu daray hydrogen bromide laba product-ba macquul ah inay soo baxaan laba product waa maxay labada product waxa waaye mid hore waa CH3CH BR oo bromintiya CH3 marka magaca halka khaldan magaca halka iska fiir 1 bromo ma waa 2 bromo labada magac baa isla marsan sorry 2 bromo laba magac waa maxay mid hore waa 2 bromo bromine mid dambana waa maxay kaarboonka geeska ayaa kaga jira bromintu waxa loo oranayaa 2 bromo bromine meesha ka tahay waa 1 bromo bromine oo alkene hydrogen halide is also add readily with ama to alkenes baa lagu daray marka lagu daro waxa sameysma organic family loo yaqaan into halogeno alkene baa loo yaqaan halogeno alkene family ga jira alkene suggests bromine give rise to different products laba product baa soo baxay kala duwan saad u jeedo laba product waa aragtaa marna bromine waxa qabsanaysa carbonki labada carbon double bond ku jira midna waa gees muxiga midna dhexdi ku jira marba marka mid bay tagaysa hada uu waxa isdoo marsan labada magac magac 1 bromo meesha 2 ka dhig meesha 1 ka 2 ka dhig tadamana waxa ka qaadanayna iyadana tadamana waa 1 ka halkaas sida ula soco okay waxaan u hanay marka maxay addition reaction to steam steam minus waa water vapor waa biyaha uumiga to alkene biyaha uumigaana waa la falgalaan hala fal galanin water faber waxaan isticmaalnaa un mar walba waa maxay isinteena ayaan isticmaalnaa halkan waa isintii
waxaanu ku darannaa water power. Biyuhu waxay ka kooban yihiin waa hydrogen iyo waxa loo yaqaan oj hydroxide, labadaasi biyuhu ka kooban yihiin. Labadan markay jawaaneen waxay ku kala biirayaan, halkan bay ku kala biirayaan. Hydrogenadii hore halkan laa way kuwaani, xaggee ku soo kala biirayaani? Simbali halkan bay ku kala biirayaan. Hydrogenta halkan geli, watan waxaa ka soo qaadna oojna halkaas gelisa. Marka meesha waxaa ka soo baxaya family kale ba asna soo baxaya oo la yiraahdo alcohols. Marka waa maxay hydration maliya? Hydration ama hydrolysis waa biyeyn, ilo biyaha lagu daro, isin baa biyo lagu daro. Marka isin biyo lagu daro, it becomes alcohol, alcohol bay noqonaysa. This process is addition of water in the form of steam. Biyo steam lagu darayaa to alkene. Alkene marka lagu daro then given to given an alcohol. Alcohol baa kasoo baxaya sida isanool hadda wajida. Because alcohol inuu yahay maxaa ku fahanta? Ama maxaa lagu garanayaa? Waa OH. Biyaha ayaa waxay ka kooban yihiin hydrogen iyo oxygen bay ka kooban yihiin. Hydrogen iyo oxygen. Biyo aan dhahay sorry, hydrogen iyo hydroxide bay u kala jabayaan. Biyo adot. Waxaa loo baahan yahay catalyst ah phosphoric ice. Ayaa loo baahan phosphoric ice. Waxa kale oo ay jira temperature, heerkul. Phosphoric ice sidoo kale heerkul waxaan rabaa 300 degree iyo pressure dhan 300 degree temperature dhan oo conditions ku kala falgalish iyo pressure dhan 600 atmosphere. Sorry, 600 atmosphere. Saddexda condition mar hadii la helo isin ama alkene hydrolysis waa la biyeyn karaa. Marka isin lagu daro it becomes alcohol sida ethanolka hadda halka ugu jeedno kale yaa ka soo baxaysa. Way reaction-ka xiga ay sameeyaan waxa kamid ah polymerization of alkenes. Alkeneska waxa lagu sameeyaa polymerization waa la baniyaa waxa la addition polymerization iyaga la isku daraa isin iyaga la soo celinay waxa loo yaqaan monomer. Markuu yar yahay oo hal yahay waxa la yaqaan monomer. Silsiladu markay dheerato laakiin maxay noqonaysaa? Polymer bay noqonaysaa. This is monomer. Waa small molecule. Monomer ma monomer means waa wax one. Marka isintaana la soo celinay sida halka uga jeedna isin marka la soo celiyo isin molecules kaas it becomes polarization. Falaadho hoos socota fiiri polymerization baan ku nahay. Polymerization waxaa ka soo baxay large polyethylene ama part of polyethylene molecule of polymer. Large molecule waana hababka lagu sameeyo waxyaalaha plasticska oo caagaga iyo waxyaalaha bacaha iyo waxaas warshadaha sameeya oo dhan waxay isticmaalaan polymerization kama isticmaalaan. Marka alkenes molecules undergo very useful addition reaction. Addition reaction aad loo isticmaalo oo dhammaan warshadaha soo saara waxyaalaha plasticska ay isticmaalaaneen. Where they are to each other. Maxaa la isku darayaa? Alkenes are to each other. Iyaga la isku dardaraya to form say u sameeyo compound with very long carbon chain. Compound ka kooban silsilad aad u dheero carbon chain ay soo saaraya. Marka polymerization-ku waa badan. Maxaa la badinaa? Isinta baa la badinaa. Polymerization of isin. Waxa weeyaan small molecules baa la join together to form a large molecule. Waa chemical reaction. Waa chemical process in which very small molecules join together to form large molecule. Marka leena polymerki waa large molecule. Monomerna waa short molecule. Sida hadda markaan hadda ka soo qaadno carbohydrate waa polymer. Laakiin glucose markaan dhahno waa monomer. Waa waxa ugu simplesan ugu yar. Marka isintu waa monomer, isin monomer. Waa la soo celcelinayaa. Hadda bulkeed ka soo qaad, xabad bulkeed ah. 10 xabad bulkeed aan haystaa. Marka bulkeedkaas waa monomer, kan kale waa monomer. Markaan isku qabano sibir isugu qabano, wuxuu noqonayaa darbi dheerada soo ma? Waa la silsilada hadda aad u jeedo polymerka dheer. Ayaa ka soo baxaysa marka polymerization-ku waa badan simple. Exercise-kaas insha Allah ta'ala ilaa ku xiga waan ku gabagabeynaynaa state the type of reaction in which alkenes performs or form nooca falgalka ay sameeyaan then complete the following reaction. Labada falgal dhameystir. Ethene waa ethane waa saturated hydrocarbons. Name the chemical test of unsaturated hydrocarbons.
way eeday bida way waxa laga jawaabay sidoo kale describe the simple test that will be enable to distinguish between 18 and 18 simple test lagu kala saaray ayaa sharxaysaa okay aasharka salka aanu joogo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aasharka inshaallah halkaas ku gabagabeeyay